gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimadda u ah gobolkaasna, waxaa ka jira cudurka shubanbiyoodka oo dhowr qof ku dilay, dad kalena soo ritay oo 100 ku dhow. Iminkana maamulka ayaa la tacaalaya. Isbitaaladana waxaa ka soconaya gurmad xooggan oo loo sameynayo dadka cudurkaasi soo ridanayo. Iminkana waxaaba la sameeyey qaar ka mid ah goobo si degdeg ah loogu karantiilayo dadka uu soo rito. Wariyeena gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Jimcaal Diini ayaa warbixinta nooga soo diray. Xilli maalmihii lasoo dhaafay, Beledweyne uu ka jiray cudurka shubanbiyoodka, una soo ritay caruur fara badan, isla markaana ay geeriyoodeen caruur ku dhow 20 ruux, ayaa waxaa bilowday gurmadka bukaanada uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka. Halkan waa xarun ku taal deegaanka Ceel Jaale, waxaa hirgeliyay ururka dhaqaatiirta ee gobolka Hiiraan. Waxaa loogu talagalay in la seexiyo caruurta uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, in lagula tacaalo markii ay buux dhaafiyeen bukaanada jiifa isbitaalka guud. Waxaa jiifa halkan bukaano kala duwan oo la ildaran cudurka shubanbiyoodka. Madaxda Himile Forokis oo ka damqatay dhibaatada cudurka shubanbiyoodka iyo bukaanada uu soo ridanayo ayaa maanta waxa ay deeq gaarsiiyeen xarunta ay jiifaan bukaanada qalab loogu talagalay gurmadka degdega, daawooyin iyo adeeg caafimaad si wax loogu qabto bukaanada jiifa xaruntan. Saadiq Farax Jaaburi, madaxa shirkadda Himile Forokis ee gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay, ayaa faahfaahiyay adeega caafimaad oo ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan xaruntan caafimaad. Anagoo ah maamulka Himile Forokis ee magaalada Beledweyne, kuna hadlayo Himile Forokis maamulka ay joogto magaceeda, waxaan maanta soo gaarnay xarunta magaalada Beledweyne ee shubanbiyoodka ka dilaacay. Musiibo waaye, ilaahana keenay, wax walba waa dhacaan. Waxaa loo baahan yahay inuu gobolka dadka macnaha maamulka gobolka ay isku tiirsan yihiin, ayaga wax qabsan karaan. Annaga waxaan kasoo jeednaa gobolka, waxaana diyaar u nahay inaan gobolka wax u qabanno. Wax walba oo macnaha gobolka soo wajahana inaan la garab istaagno ka maamul ahaan. Maanta waxaan soo gaarsiinay adeeg gargaar gurmadka degdega loogu talagalay caafimaad iyo qalabkii nadaafadda iyo wax walba oo macnaha caawinaad u ah dadkan meesha dhibaatada ku haysato. Waxaana diyaar u nahay inaan garab istaagno hiil iyo hobo tan iyo tab ka badanna, insha allah, hadduu ilaah yiraahdo. Inta ay dhibaatana haysato, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Gudoomiyaha dhalinyarada ee Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in baaqii la diray ee ahaa caawinta bukaanada inay kasoo jawaabeen shirkadda Himile Forokis oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka damqata caawinta bukaanada, isagoo aad u ammaanay doorka dhaqaatiirta ee ku aadan caawinta dadka dhibaataysan. Maanta alxamdulilah waxaan soo gaarnay xaruntii loo sameeyey ee shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada Beledweyne ee ay sameeyaan ururka dhaqaatiirta ee gobolka Hiiraan. Runtii maanta aan xubnihiisii gudoomiyahoodii aan la joogno, runtii annaga isku filan, maanta waxaa baaqii aan dirnay annagoo ka dhalinyar ahaane maanta kasoo jawaabay runtii shirkadda Himile Forokis oo ah shirkad ka shaqeysa lacagaha sarifka ee Beledweyne, xarunteeda ugu weyn ah shirkadda keliya ma aragtay xarunta koowaad Beledweyne kuna, runtii kasoo jawaabtay maanta runtii iyagoo ma aragtay noo soo dhiibay alaabka kooban, maaragtay qalabkii dhamaay oo dadkii lagu daaweyn lahaay shubanbiyoodka, haddii ahaan lahad faleebo, haddii ahaan lahad butterfly, haddii ahaan lahad kanool, haddii ahaan lahad runtii. Sidoo kale waxaa lasoo raacshay alaabaha nadaafadda oo runtii muhiim meeshan ka ah. Annagoo maaragtay siyeeliyeelin, runtii waxaan rabnaa wax walba way fudud yihiin haddii annagoo aan garab isku siino oo wuxuu ilaahay keeno waaye, waa wax mar walba iska dhici karo. Aanu aanaynayn inay fatahaadi daba socotay. Runtii waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo dhaqaatiirta gobolka. Awal mar walbo waxaa loo qaylin jiray inay hay-ado maaragtay qabtaan, laakiin runtii maanta ayaga isku xilqaamay. Dr. Suleyman Cabdi Cali waa gudoomiyaha dhaqaatiirta ee gobolka Hiiraan, wuxuu hoosta ka xariiqay unoo mahadceliyay Himile, isagoo sheegay in loo baahan yahay in cid kasta ay ka qayb qaadataan sidii gurmad ay u gaarsiin lahaayeen dadka dhibaataysan. Maanta meeshan ugu yimid iyo hay-adda Himile oo wada socda, waxaynu soo gaarsiiyeen adeeg iskugu jiro faleebooyinkii loo isticmaalay shubanka, qalabkii nadaafadda, waxyaabihii kale oo mtaqaana waxaan kula la socday sida kanaalayaasha yani waxyaaba wax ka tari doona mtaqaana dhibaatada jirta. Alxamdulilah aad ay u mahadsan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheikh Xuseen Cismaan Cali, ayaa xusay in Himile ay kasoo jawaabtay baaqii loo jeediyey. Wuxuu sheegay gudoomiye Sheikh Xuseen in ay ku daysadaan shirkadaha kale oo ay door wanaagsan ka ciyaaraan. Marka shirkadda Himile runtii baaqii shalay jawaab ayay ka bixisay oo hadda aan la wareegeyno gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle oo haddana la joogo iyo shirkadda Himileba,
runtii insha allah aad iyo aad u mahadsan tihiin anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinaa runtii shirkadan u mahadcelinaa Himilo dadaalka ay sameeyeen iyo gurmadka ay noo keeneen iyo daawooyinka ay igu soo wareejiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed gaar ahaan dhakhaatiirta gobolka Hiiraan oo runtii waagii jimcihii ilaa hadda hawsha wada iyagana aad iyo aad u mahadcelinaynaa. Tiro ku dhow 20 caruur ah ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka tan iyo markii uu ka dilaacay Baladweyn iyadoona uu sii kordhayo caruurta uu soo ridanayo cudurkaasi. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Baladweyn.